بس جلبتي كلام بلاني أنا المغرب وأنا كصوت جاي رنتي رير وأنا أكسن وسي وأنا أكسن يسوع دوي وصاب حي وحنسوي هذا حافدي خبرنا وش جاي وحنقول هاي قبلي أنا ربي بريء أنكم براء أم بلاني بل بعد العصر أيام قبلي كوك هنا يا سيدا وواي هاي قتري كدي بعد العصر مكيل جاري قبلي وان دوني مسوق كثير خبرنا وكاني خبرني إذا إسبري وان شيء كسرني وقدام بنتي خبروا حيتري أوكي كارمو جوركين لعيا وقمن قابدي سي عن غيب كانوا قنايا مركز سو حيتري لبدينا كوي شينو مركز كوي شينو أيام وقت قبسنا هنا وهي هاي أيتري خبري كدي بابري عبي تاني إنه كنت خبروا إسكب حدي لبدينا هالك كوش شيء كسرني أوكي وحنا كلنا وحول بق العجا وان شوي هذا نسوا وقت كنا قلنا ما نين برامج كنا أسود دي جنو وحيقول تري محمة لكن أرينا جرتو وحنا كلنا هاي محيط هاي أرينتا waxay ku tiri haddii ku ma sheegi karo on ka xishoonaaya markaan baxo xaafadaad ayaan ku sheegayaa arintaas cod ahaanana kugu soo duubaya way hayaan quraan aniga u yaraan waxaan sadahay waxay ka dalbaneeyso waxay ka codsaneeyso oo kaliya way wax weyn kama aan dhiganin way baxday xaafadeedii aaday habeenkii ayay cod isoo doortay codkii nolosheedii bedelay horuntii waxaan sheego iyo waxaan suubiyo aan garan waayay way aniga waxaan ahay nin goor u yimid waxaan ahay nin mustaqbal u yimid waxaan ahay qof ma aragtay 32 jir ah oo noloshiisa mustaqbalkiisa inuu u dhismo halkan u yimid codka isoo doobtay waxay ugu tiri markii ugu horeysay waa ku salaamay xaqiiqadii codkan aan ku soo duubayo waan ogahay inaad ku farxi doonin anigu nafteyda wuxuu igu yahay arin murugo badan sheegida aan ku sheegay runtii xishood iyo cabsi ayaan ma aragtay igu jirto waxay ugu dhahday runtii ma jecleen codka aan ku soo duubayo inaa maqasho aniga oo hadda ku soo duubay runtii waan yahay xaya xishood dirtiisa laakiin sidaas ay tahay in mudaha ayaan ka qarinayay xaqiiqda dhabta ah inaan ku sheego ayaan jecleystay xaqiiq waxa inaan ku jeclahay xaqiiq waxa wax walba aad tahay inaan kugu jeclaa laakiin waxa jirta arin si kadis ah igu dhacday aniga abla aan kaaga ma tagin dhaqaale la aan kaaga ma tagin laakiin xaqiiq dhab ah waxay tahay waxa jira one x beat kaas ayaan dhowr qof aan aqaano waxaan arkay lacag malaayiin ka heleen aniguna damacay galay waxaan bilaabay lacagtii aad ii soo dhiibtay ee inaan isku aroosno ay igu soo dhiibtay oo reerkii inaan siiyo aroos ku dhigano alaab ku gadano waxaan bilaabay anoo hungurigaas galay ayaa waxaan bilaabay maalin walba lacag dhigo 100 geli 200 geli 1000 geli 2000 geli ugu dambeeyay waxaan arkay lacagtii ay ii soo dhiibtay ee 6700 dollar ahayd shilin anigoo ka heynin oo dhamaan one speed maalinba saan wax u dhiganayay ayay lacagteyga dhamaatay runtii waa iimaana markay idhaysay mar aan rabi inaan ku sheego hadana waxaan isiri ha imaado markaas xaqiiqda dhabta ah jirta u sheeg waan jeclaa maalin hore markay xaafada igu iimaaneysay inaan ku sheego laakiin waan awoodi waayay inaan ku sheego laakiin xaqiiqda waxay tahay anigu kuguma nicin aba la'aan laakiin dhibaatada jirta waxay tahay one speed aan lacagti ku dheelay maantina shilin aan lacagti ka haayo ma leh runtii aadan u murugooday waye lacagtii aan u soo rafaaday ee dhibaato South Africa xaaladeeda cid walba ogyahay gabadhii aan aaminay ee aan jeclaaday haddana in one speed ay ku dheeshay lacagtii arooskeeda runtii waxaan maleysan waayay ayay noqotay waxay leedahay aniga waan ku jeclahay kuguma aanan nicin aba la'aan laakiin xaqiiqda waxay tahay in aniga aan qaldamay oo lacagtan lacag ku helay sidaan isku dhahay dhamaan lacagtii ay iga dhamaatay maantina shilin ma hayo walaa arintaas waxay ugu noqotay arin murugo ah waaye gabadhii aan ku haminayay lacagtii aan siiyay inay one speed ku dheeshay way ugu adkaatay noloshaas aad bay ugu adkaatay waxay leedahay waan ku jeclahay wax walbaata waan kugu jeclahay laakiin qaladkan ayaan galay dhammaan lacagtii qamaar ayaan ku dheelay lacagtii way iga dhamaatay lacagtii aan isu guursan lahayn qamaar ayaan ku dheelay lacagtii way dhamaatay waxba ma hayo laakiin waan ku jeclahay runtii noloshu waa mid adag waxaan suubiyo ayaan garan lahay ugu dambeyntii anigu waan baxay anigoo waxaan u sheego garanaynin ayaan baxay South African aaday runtii nolosheeda waxay noqotay mid murug ah aanan cidna u sheegi karin xataa habrintii waan u sheegi waayay hooyaday waan u sheegi waayay waxaan kaliya ku dhahay aniga safar degdeg ah soo galay waan soo noqonayaa markaasaan guursanayaa iidana maalin walba way soo wacdaa waxay leedahay aniga qaladka waa galay qof bidaadan ahay oo qaldamay xaqiiqdii waa ku jeclahay laakiin qaladkaas aan galay mar dambe uma noqonay uu iga dhacay ma rabo noloshaada inaan ka fogaado ma rabo ballanka shalay aan kaa qaaday inaan kaaga baxo runtii waa arrin murugo leh waxaan suubiyay waa garan waayay waxaan go'aansaday qisadeyda inaan higsi number 1 la wadaago
idinku taladiina iyo fikirka ay siisan aan qaato waaye anigu dhan walbo aan ma aragtay ka eego go'aan waan gaari waayay gabadhii waan jeclahay waa gabadha kaliya ee wax walbo aan ahay igu ogolaatay laakiin lacagtii aan u dhiibay ee aan isku aroos lahayn qamaar ku dhishay ilaa maanta waxay leedahay cafi qaladka waan galay diyaar waxa waay noloshaada diyaar waxaan waay mustaqbalkaaga waa ku barayaa ma rabay inaan qaladkii aan galay haddana qalad labaad adiga aan kaa tago ama iga tagto ma rabo waxaan u baahanahay noloshaada bliis aniguna waxyaabo badan ayaan ku fikirayaa maantii qaladkaa way suubisay beritoole ka waran qof qamaar bartani lama celin karo waxaan suubiyey waan garan lahay waxaan rabaa inaad tala iyo fikri siisaan anigu gabadhii waan jeclahay laakiin gabar lacagtii aan siiyey ee aan ku aroosi lahaa haddana qamaar ku dheeshay waan aamini la'ahay waxaan rabaa talo iyo fikir inaa idinka i siisaan taladiina iyo fikirkiina ayaan qaadan doonaa waxaan ku dhahay walaalkay horta adduunyada waxaan la arkaynin ma leh qofka bini'aadanka wax walba uu ka dhacaa sida ayay sheegtay barnaamij calafdoona ayaa tagtay gabar walba oo aad meesha markaad luuqa isla aadaan waa kala tegaysay markaa u sheegto inaa adigu aabbaha garanaynin ehelkaaga a garanaynin qabiilkaaga a garanaynin way kaaga tagaayeen hashi gabadha isfahanteen isjeclaateen nolosha inaad wadaagtaan go'aan ku gaarteen oo xataa lacagtii ay isku guursan lahaydeen aad u soo dhiibtay ugu dambeynna lacagtii inaad magaalada muqdisho imaatay waqtigii aroos waqtigii la dhigi lahaa aad ka fikiraysaen go'aan aad ka gaari lahaydeenna ee ku dhahday inay cod kuusoo duubtay lacagtii waxaan ku dheelay qamaar marbasaan isku dhahay waxbaa helaysaa dhammaan lacagtii runtii dad badan oo waxaa jira qamaarkaa ku khasaaray oo noloshooda ay burburay ganacsigooda guryahooda ku burburay gabadhaan qaladkii way gashay way ku dhacday laakiin xaqiiqdii anigu haddaan fiiriyey hot qof walba oo bid'aadan ah wuu qaldamaa ka ugu wanaagsanna waa kan qaladkiisa ka soo noqdo gabadhaan inay lacagtaada cuntay bax kuma dhihin oo kaama tegin xaqiiqda dhabtaa ayay kuu sheegtay shalay xasuuso markii adiga aa u sheegtay arrintaada aabba inaad garanaynin ehelkaaga aad garanaynin way kaaga tegi kartay way kugu qaadatay adiguna ereygaas xasuusnow in gabdhihiioo dhammaan ay kaaga tegi jireen inay iyada kugu qaadatay maanta iyadane qalad ayay gashay oo lacagtii aad u dhiibtay ayay qamaar ku dheeshay hunguri ayaa galay waa dumar qalad ayaa ka dhacay waayahay waxaad fiirisaa shalay adiga adoo aabba lahayn oo ehelkaaga garanaynin ayay ku qaadatay maantay lacagta qamaar ayay ku dhigatay way halkaasi ku bur laakiin kaama tegin oo kaama dhuumanin kuma qiyaanin waxay ku tiri ani qaladkaas waa iga dhacay noloshaadan diyaara u ahay ehelkaaga iyo aabba la'aanna aniga weli kaaga ma tegin diyaar waxa u ahay inaan noloshaada ka mid noqdo beri wixii dhici doono ilaahayaa og runtii waxaan aaminsanahay qof qalad galay oo qaladkiisa ka soo noqday inay cashir u noqonayso oo mar dambe uu u noqonaynin anigu walaalkay waxaan ku dhihi lahaa xaqiiqdii waad ii sheegtay waxa ay tiri gabdho badan oo xiriir aan la suubiyo waan ku guuldaraystay gabadhii ku ogolaatay waxaa tahay maantay qaladkan ee gashay ha ugu tegin haddayba ku leedahay noloshaadaan diyaar u ahay qaladkaas u cafi kitaab qur-aan inaad soo qaadato ku dhaari inay nolosheeda inta ka dhiman ay qamaar dheelaynin xaqiiqdii waa qof wanaagsan laakiin qalad uu ka dhacay haddayba kaa tegin jacaylkii iyo ballankii ay kaaga bixin dhaqaale waa la helaa laakiin jacayl lama helo aniga waxaan ku dhihi lahaa walaalkay oo fikir ahaan aan kuu siin lahaa gabadhaas cafi cafis u fidi noloshiina wata lacagtii ay maaragtay arooskaas kaaga lumeen meelka qeyr badan ayaa ka helaysaa waxaa kaaga darnaan lahaa inaad lacagtaadii weysid idana ay kaa dhuumato laakiin maantii lacagtii ayay baabi'isay iyadii nafteedii ayaa kuu joogto nafteeda iyo lacagtani waxaa qaalisan runtii nafteeda markaani waxaan ku dhihi lahaa walaal iska cafi aamin kitaab qur-aana ku dhaari noloshaada iyo mustaqbalkaaga wado waxaa ii sheegtay inaad 31 jir ilaa 32 jiraa tahay waqtiga wuu kugu socdaa maantii gabadhaan ku jecel aad jeceshahay aa haysay qaladkan ka dhacay waxaad ku cafisaa shalay gabar walba kaaga tegi jirtay in markii aabbaha iyo reerkaaga aad garanaynay kaaga tegi jireen ee kugu qaadatay iyadana ku qaado waxaana fiirisaa kaama tegin kaama dhuumanin lacagtii oo keliya ayaa baabaaday laakiin nafteeda ayaa haysataa ubadka ilaahay uu idin siin doono fiiri qiimihiisa lacagtaada dhan intaasaa ka qiimo badan farxadda iyo jacaylka ay ku siinayso ayaa dhaqaalaha ka badan markaani waxaan ku leeyahay walaal cafi gabadhaa dhaari noloshaada wado tiimkayga quruxda badanna iikana taladooda iyo fikirkooda qaybta qoraada kugu siin doonaan anigu walaalkay waxaan tala u siiyey gabadhaas shalay wax walbay kugu qaadatay qaladkan ee gashay nolosheeda ha ku burburinin hana kaga fogaanin kitaab qur-aan inaad ku dhaariso qamaar dambe inay dheelaynin noloshiina hore u wata guurkiina iyo arooskiina ku heshiiya hore u wata noloshiina anigu fikirkaasaan siiyey waayo qof walba oo bid'aadana wuu qaldamaa haddayba ka dhuumanin lacagtii iyo jacaylkii hadduu weyn lahaa dhibaateen laakiin jacaylkiiba hadduu maantii loo haayo
oo lacagti ay burburto lacagti sidoo shalo u shaqeystay ayuu u shaqeysanaya ilaahay waxaan ugu bareynaa meel sahlan oo fudud in lacagtaasi qamaarka gabadhu jacala kaga dheeshay inuu meel sahlan ilaahay dib ugu soo geliyo ilaahay idinkiiguna helaya laakiin walaal qofku jacal lama helo qofku jacal lacag laguma bedesho lacagna laguma xanaaqo walaal waad helaysaa ilaahay idinkii noloshaadii jacaylkaaga wado ilaahay idinkiina nolol qurux badan owlaad baari ah ayuu ilaahay ku siin doonaa ilaahay idinkii halahaad ku sabartay iyadan ilaahay waxaan kaga baryayaa qalbigeeda iyo niyaddeeda in qamaar inay dheesho xumaan soo biso inuu ilaahay ka saaro ayaan ilaahay kaaga baryayaa aan ugu ducaynaynaa adiguna ducayso mar walba anigu talideedu waxay tahay gabadhaan cafi oo noloshiina iyo mustaqbalkiina ka fikira hore u wata tiimkayga quruxda badan idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku siiya wiilkan walaalkeena ah qisadiisu wuxuu noogu soo gudbiyey inaan tala siino annagana cashir aynoo noqoto dhalinyarada qamaarka dheesha waxaa mar walba fiirisaa lacagta aad dhiganaysiin iyo waxa idinka soo galaayo fiiriya 2500 qamaar aad dhigatay oo aad wax ku weysay waa xanuun runtii arrintaasi arrin mar walba aad ka fiirsato noqdo qof walba oo muuqaalkan daawado taladiina fikirkiina qaybta qoraala ku siiya u yahay muuqaalka ugu horreeyay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto likeaguna waa noo dhiirigelin walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee higsila muran ku xiran waa mahadsantihiin meel baad joogtaan waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha allah biidnillahi kariim anagoo intaan ka badan laagareeya laagareyntiina waa ii dhiirigelin asxaabtiina gaadhsiiya meel walba aad social media ka isticmaashaan u sheergareeya insha allah biidnillahi kariim halkaa naga daawanaysaan waa higsi anigu waa subar carab mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka ha guulaysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ee higsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab